dhigi golaha wakiilada Soomaaliland ee maanta uu shir gudoominayay gudoomiye Cabdirsaaq Khaliif Axmed isla markaana ay ka soo xaadireen 24 mudane ayaa laga hor akhriyay talab bixin sharci oo la taliyaasha sharciga golaha ay ka soo saareen mooshin lagu codsanayo in la curiyo xeer cusub oo lagu bedelayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 3/2019 ugu horeyn xogeeyaha guud ee golaha wakiilada Cabdirsaaq Siciid ayaan la ayaa mudanayaasha u akhriyay warqadda ay soo saareen la taliyaasha sharciga ee golaha wakiiladu. Ujeeddo jawaab celinta sharci ee soo jeedinta mowjada xaqiiqda culul xeer culul mashruuc sharci. Mudane gudoomiye iyo mudanayaa annagoo ka duuleynaa ujeeddada iyo nambarka soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen mudanayaasha magacyadooda gudoomiyuhu biiriyey si waafaqsan qodobka afartanaad. فرقد السدحات حيروسوتكا حير لمبر 01-2021 أنه مانكا كوهينا قوضو كلابي أفتناد فرقد السكواد حيروسوتكا قولها وكلاد حير لمبر 01-2021 أي مدنياشو تحراعين إسلامار كان أوديغين سيدان مدنياشو وحي حق أوليهين إنا يسوى قران عزي موشين وحينا سوها قاتين يان حقا يهجود أنه قودانينا حلقا يوى كباتكا كتل مامان إسلا قوضبكا labiya fartanaad firqadii saafraad iyo xarasaadka golaha wakiilada oo dhigan sidan mooshinka waxa loo gudbinayaa la taliyaha sharciiga si uu hubiyo in mooshinku waafaqsan yahay xarasaadka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland anagu tixraacayna qodobka labiya fartanaad firqadii sideed ee xarasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01-2021 oo dhigan sidan tirada xildhibaanada mooshinka keeni kara waa inaanay ka yaraan 12 xubnood haddaan xeerku si kale u sheegin annagoo garowsan ahmiyadda iyo soo jeedinta mudanayaashu leeyihiin hawlaha xilgudashadooda golaha haddaba annagoo eegayna nuxurka soo jeedinta mooshinka ee ay 33 mudane gudoomiyaha u soo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 7/20/2022 ee ujeeddadiisuna ahayd soo jeedinta curin xeer islamarkaana u tixraaceen qodobada 8-aad firqadiisa 1-aad 2-aad 12-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada 15-aad 7-8 iyo 8-9 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23-2019 sida awgeed annagoo ka duuleyna qodobka 24-aad firqadiisa 1-aad 4-aad iyo 8-aad ee xeroosaadka waxaan xaqiiqsaday in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 7-4 firqadiisa 2-aad ee dastuurka oo jideynaya in tirada mudanayaasha lagu qeexo xeer hoosaadka soo bandhigi kara mashruuc sharci iyo qodobka 33-aad farqadiisa 1-aad xarafkiisa ta ee xeroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01-2021 oo tilmaamaya inay ugu yaraan 11 mudane soo bandhigi karaan mashruuc sharci sidaa daraaddeed mashruuc sharcigaasu waa ansax gabagabadii waxaan soo jeedinaynaa in goluhu waajibaadkiisa ka guto iyadoo loo raacayo habka xeer dejinta si la mid ah xeerarka kale sida uu tilmaamayo qodobka 33-aad farqadiisa 2-aad ee xeerosoodka golaha isla markaana loo gudbiyo guddida ku shaqada leh si waafaqsan qodobka 4-aad xarafkiisa xaqda isla xeerosoodka mooshinkaana waxaa loo gudbinayaa guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada si ay u soo tala bixiyaan allah mahadle la taliyaha sharciga golaha wakiilada jamhuuriga garyaqaan cabdiraxmaan jaamac hiire taasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada cabdirsaaq khaliif axmed ayaa sheegay in mooshinku saas uu ansax ku yahay waxaana uu yidhi soo jeedintii ee talada sharci aynu aragnay mooshinkii sidaas uu ansax ku yahay oo mooshin ansax u ahaa waxaanu u raacaynaa habraaca sharci uu jideeyey xeerarka dalku jideeyey ninka kale waxaa golaha wakiilada maanta la horkeenay mooshin cusub oo nuxurkiisu ahaa inaanu madaxweynuhu dib ugu soo celin karin golaha wakiilada mas-uul ay golaha hore u diideen waxaana mooshinkaasi xildhibaanada u akhriyay xildhibaan Axmed Khaliif jeedo soo jeedin mooshin oo la xidhiidha in golaha go'aan ka gaaro soo celinta mas-uuliyiinta golaha si xeerka waafaqsan u diiday ee aan buuxin shuruudihii xeerka tilmaamay annagoo ka duuleyna xaqa mudanayaashu u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin ee ku tilmaaman qodobka 24-aad firqadiisa 1-aad ee xeroosaadka qodobka 33-aad ee xarafka sha ee xeroosaadku oo jideeyey in mudanayaasha soo jeedinta ka keeni karaan hannaanka xilgudashada ee golaha haddaba annaga oo maanka ku hayna qodobka 33-aad ee xarafka ta ee xeroosaadka waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa
موشين دبعيس وفقصية قدر قصدحي أفرتنات القديس تحاضي حرف الرأي الشعب وأه إن قلوه قآن كقاتو سعين تمسولين تقلوه هرو ديدي سحير توافق صن سيدا أوغي وعن سوچ هدين إن إن قلوه قآن كقارو إن هاي يدا أي فصيصو سعين كريم مسيو الحير كواتي إن قلوه أن سعيو إسلامك هانا مرهور قلوه عد حير توافق صن كديدي ما دام آني بوحي شريدي حير كديدي mashinka cusub ee maanta loo horkeenay golaha wakiilada ayaa isna loo gudbiyay la taliyasha sharciga si ay u soo eegaan inuu xeerka waafaqsan yahay iyo in kale. Ismaaciil Cabdi Xasan, Sab TV, Hargeysa. Hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.